وراذا فيريا كبت حاجة انتو كجرتو صوبة صوبة احلى قرنة ايو ما جرتو انت عطا ايو تقانين او قدينو شنانا انت سماع شعل كور الله كريغو واي فهم تيلو امالينا فيري فاتانا عني ما بقي حساب سنة ما او قدينو والله اسبراها كبت حاجة I'm a real woman انت سماع شعل كور الله كريغو انت كلال موهو ما بقي سنقادو ويا عسينو يا And you can snap on a south face. I'm gonna cook on the south. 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 I'm gonna maxaad tiri dadku iska maag maagayna maanta iska ma maagayna abaay laakiin waxa waaye dadka inay istoosiyaan waa dii kale oo kiya aynaano soo kiya aynaa promoteyaasha oo lacag heysa waa lagu yaacaa oo lacag heysa waxa soo qaatana jarbal kale idinla ashow loo dhig lacag ma meesataan waxa soo farxiga soo diiba hadda gabadha tiskiin koorka farxiya ka bayarna waa idisiinayaa calashaan ayadii xabkada la iska fahmo Back to reality.